natiijada horraca ah ee doorashooyinka Soomaaliland ayay ku dhawaaqeen guddidii u xilsaarnayd iyadoo 46% codadkii shacabka reer Soomaaliland ay dhiibteen ay ugu imaamadeen madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Cirro oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ahaa ee wadani madaxweyne Biixi ayaan wali ka hadlin natiijada ay soo saareen guddida doorashooyinku inkastoo loo gudbinayo maxkamadda sare ee Soomaaliland taasi oo ku dhawaaqaysa natiijada kama dambaysta hadaba maxay ka dhigan tahay guushan taariikhiga ah ee uu gaaray xisbiga wadani iyadoo uu kaga badiyay tiro laban laab ah marka la eego codadkii ay shacabka reer Soomaaliland dhiibteen sidoo kale waxa soo baxay saddex urur siyaasadeed oo isku reer ah ka ah wadani iyo kulmiye oo ay saddexdaba guddoomiyeyaashoodu yihiin beesha bariga burco doorashooyinkii Soomaaliland ayaana sidaasi kusoo gebagaboobay iyadoo guul taariikhiga ah ee Soomaaliland ka gaadhay doorashada tan habsamidii ay u dhacday iyo sidii nabadgelyada ahayd ee xorta iyo xalaasha ahayd ee ay shacabku codkooda u dhiibteen in badan ayay Soomaaliland sugeysay in isbeddelkan oo kale ahi uu ka dhaco ayna gacantooda shacabku ugu codayaan madaxweynaha shanta sannadood ee soo socota dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyo guud ahaanba waddanka kuwaasi oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub laguna sabootiyayo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi Faisal Cali Waraabe ayaa arrintaasi ka hadlay waxaana uu sheegay inuu hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee la doortay iyadoo uu dhacay ururkiisii ucud booskiisiina uu galay urur siyaasadeedka ka ah oo ka galay lambartuuga codadkii ay shacabka reer Soomaaliland dhiibteen xisbigii kulmiye ee ahaa xisbiga xaakimka ayaa lambar 3 ga ciliirsaday inuu xisbiga kulmiye ee lambar 3 ga galo oo uu lumiyo aqlabiyadii uu ku haystay 2017-kii ee madaxweyne Biixi lagu doortay ayaa noqonaysa mid la yaab leh inkastoo ay muuqanayso inay ku tala galeen siyaasiyiinta hoggaaminaya xisbigani inuu lumiyo kaalintii uu kaga jiray Soomaaliland guriga Cabdiraxmaan Cirro ayaa dad badani ay isugu tageen oo haatan meel la kala maro la leeyahay sida ay la wareediyadu xogogaal u xaqiijinayaan guushan taariikhiga ah ee la isku muqweeyay ayaa noqonaysa mid laba filaan ah oo fajaciyaan fariir gelinaysa kaadiriintii xisbiga kulmiye hoggaaminayay kuwaasi oo filayay inay ku adkaan doonaan gobolka Maroodi Jeex Saaxil iyo deegaamo kale oo ka mid ah Soomaaliland xisbiga wadani ayaa ka sameeyay xasuuq doorasho deegaamadaasi iyadoo uu ka helay codadkii ugu badnaa meelihii ay isku halaynayeen kaadiriinta xisbiga kulmiye madaxweynaha lixaad ee Soomaaliland oo noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa waxa hor yaalla hawl badan iyo shaqooyin culus oo wax ka qabashadoodu ay u baahan tahay ka fiirsasho gaar ah warbixino kale ayaynu ku soo qaadan doonaa qaabka uu u wajihi doono iyo shaqooyinka waaweyn hor yaalla hase yeeshee warbixinteenna waxa aynu ku falaqaynaynaa sida loogu kala adkaaday doorashadii Soomaaliland ee lama filaanka noqotay iyo waxa ay ka dhigan tahay in xisbiga kulmiye ciliirsaday kaalinta saddexaad taasi oo noqonaysa dhicitaanka uu ka badbaaday maxayse muujinaysaa inay soo baxeen saddex urur siyaasadeed oo isku deegaan xisbiga kulmiye oo aan samaynaynin olole uu ku difaacanayo kursiga iyo kaalintii uu ku lahaa Soomaaliland ayaa ay u muuqanaysay labadii bilood ee ugu dambeysay inuu isdiibay oo ka baxay saaxadii siyaasadda isagoo aan samaynin wax olole ah madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintii go'aaminayay codadka shacabka reer Soomaaliland ee lagu kalsoonaa ayaa u lumiyay iyadoo madaxweynaha Soomaaliland ee majaraha u hayay 7 sannadood ee ugu dambeysay ay u muuqanaysay inuu ka taraasulay kursiga madaxtinimada sidoo kale ila wareediyo ay warbaahinta xogogaal heshay ayaa sheegaya inay guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynuhu ishayeen oo ay ka dhexaysay xurguf siyaasadeed oo ay isku fahmi laayeen qaabka uu loo ololeynayo madaxweyne Biixi ayaa Hargeysa iyo Buurameba ka sheegay in loo codayo urur siyaasadeed ka hilaacan iyadoo tan uu arkayay Maxamed Kaahin Axmed oo guddoomiyaha xisbiga ahaa in uu ridayo ama si ay dhaawackii soo gaarsiinayso xisbiga kulmiye waana mid ka mid a sababaha loo aanaynayo xisbiga kulmiye in ay heerka soo gaarsiisay madaxweyne Biixi oo maalin maalmaha ka mid ah tegay magaalada Burco oo uu ololaha u lahaa xisbiga kulmiye ayaa weeraro dadkii halkaasi ku soo dhaweeyay ee ololaha xisbiga ka qayb qaadanayay niyad jabiyay halkaasi ka jeediyay iyadoo uu si weyn uga xumaaday
محمد كاهن أحمد أو قبل قابيني تاجر ياشي مقالة برعوك شو دوي من حوين بيحي أريمها كلي الله عنين يو إنه هير كاسي كار حسب ككل مية أي واحد كم ذا لبتوي كي صار دعي تضبطي سندودي من حوين بيحي وثلاث هي إيه أولي حوجن واي سميين حسب يدا معارض كا كارهان حسب جا وطني أو مانتا قول تاريخي كجاري دور شوين كسومالي لان إنك استوى وربحين قارا نقول إيش سببها وهر سيدك بول ده هذا إنت اللي أجهز بقى كل مية. هي سببته وقول مية تاجر ياش ترى ده بدناه وكوكو ليستل لما كن يتضبي طبعا. وحاسس وين أيدك وإيش وقهيان صدق روسيا صدق وسكتي قارا وصباحي. ترى لو حاي موشنا يساعدهم قرادية ده سومالي لان. هي دور شوي إنك ده حفرنا كدعي. وني ولا بس صندوقة وحاول نصيب كيس كسيه وخلا صباحي. سيدي أنا كل شيء نور بحنتي إني حالي واحد فرق يفيف كسوق على كلاين كسوى يدعين وروسيا صديق هذا هلا عيو هرسات كواسي أو هلاي عدد تربضن أو كبضن حسب بيجي وعد سومالي لأن مدد دير كسوى مدها حسب يد قرنك سدح لقدومية إسكوديجان كاه وطني يو كلمية أي الله الحوكني ودحمر طونا سنضعها فوطي نقص وهايا كاسي ويكوك الذي حنيان كود النقن طونا هو جميع سومالي لان يا مدحوينها تطبعت بشرها وقبن طونا أدوك يا سوين إيش وجوها يي دور شوي كسومالي لان هسي يشوح على كسو كب كبوبين سنة بتقليا يدو صحر يا حلال أنا لقوك الحلاي ونقول تاريخ يا كجاري حسب قوضان ويمكن نقول يا محافظ كمشرها وقبن يا سومالي لان تبادقية وين هيا كسعودة مقالة هرقيسة هي قودهان بسومالي لان كوا سيو لقو شودوين يا مدحوينها عصب يا عبد الرحمن عروب ورمحينيه ان الطنبيعي ان كسو قادن طولنا سببها قول درهد اوهر سيضاي حسبقة كلمية يا سببها وكو قاري قوشن تاريخيقة حسبقة وطني